xilli muddooyinkii u dambeeyay ay soo kordhayaan horumarada ganacsiga maalgashiga ay ka sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo qaarkood maalgashiya ganacsi oo waaweyn oga sameystay dalalka qaaradda Afrika, taasoo loo aaneynayo mid la xiriirta amni la'aanta iyo dowladnimadii burburtay, balse haatan u soo jeestay in dhulkooda hooyo ay maalgashtaan iyagoo ka faa'iideysanaya amniga iyo dowladnimada hana qaaday. Ayaa waxaa magaalada Galkacyo lagu qabtay kulan lagu dhiiri galinayay ganacsatada iyo maalgashiga ay ka sameynayaan dalkooda hooyo, sidoo kalena lagu daahfuray mashruuc horumarineed oo la xiriira dhismaha iyo dib u casriyeynta lagu sameeyay mid ka mid ah xarumaha ganacsi oo horay ganacsata Soomaaliyeed ugu dhiiradeen in ay ka hirgeliyaan Galkacyo xilli ay jiraan colaado iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn. Kulankan oo ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ganacsato iyo xubno matalaya qaybaha bulshada reer Galkacyo, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdullaahi Cali Sheikh Maxamed oo ka mid ah ganacsatada doorka weyn ka qaatay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa in ay dhulkooda maalgashtaan. Waxaad ogtihiin hotel bas ayagoo halkan hoteelle ka jirin casri ah, hoteelka ugu horeeya casri ah laga dhisay Galkacyo inuu yahay, kabacdi hoteelada saas ku bateen, hadda dib baa loo maalgeliyey, dib baa loo casriyeyey. Dhinaca kasta hadday tahay dhinac makhaayad tahay, hadday dhinaca hool tahay, hadday dhinac jeef tahay, dhinac kasta dib baa loo casriyeyey. Marka qaybta ugu horeysa waa aragtaan loo malaynaya waa fadhisaan, inta kale sidaas si la mida weeye. Sidii shacabnimona u sheegay, waxaa laga yaabaa ninkaas hantida uu geliyey dhowrka milyan meeshaas u geliyey inuusan u jeedin aad ka laba jeer aad ka faa'iidid, laakiin u jeeda dalka iyo dadka ku horumariyo oo lagu dayo runtii waa lagu dayday waa la socotaan inta hoteelle ka dambeysay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa bogaadiyey sida ay ganacsatada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan horumarinta isla markaana ay haatan u bilaabeen in ay dalkooda maalgashtaan. Ciiso, waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. ganacsadihii ugu horreeyey oo u hubay dhaqaalihiisa magaalada Galkacyo ahaa, haddana waa ganacsadihii ugu dambeeyey oo dib u casriyeeyey hoteelkiisa oo dhaqaale badan ku biciyey. Ka degmada ahaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ayaad ka haysid goobalkan ama magaaladan Galkacyo. Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen ganacsato, waxgarad iyo xubno ka socday qaybaha bulshada, kuwaas oo wax lagu farxo ku tilmaamay tilaabooyinka loo qaaday horumarinta maalgashiga dalka, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Mukhtaar Cali Cismaan, oo isagu xariga ka jaray mashruuca horumarineed ee lagu soo kordhiyey hoteelka Imbas ee magaalada Galkacyo. Baasalaan hambalyo waxaa iskala ganacsadaha hoteelkan quruxda badan leh runtii xilli ay adkaydna waxaan odhan karaa magaca Imbasi iyo hoteelka taariikhdiisa marka laga sheekeeyo waaba is imanaysaaba. Isagoo Tansaaniya jooga, haddii uu safiir ganacsi ama waxaan odhan karaa safaarad ganacsi uu waddankii ka furay, runtii waaba way is imanaysaa. Guud ahaan ganacsigu horta waa waxa ay dowladna meel ku gaadho, shaqsina uu ku ciilbaxo weeyaan. Ugu dambeyn walaalayaal, saaxiibayaal, madaxda ganacsigii uu ka soo baxay baan odhan karaa qaybtiisi ganacsatadu, yacni xawaaraha uu ganacsigu ku socdo ee Galkacyo, qofka researcherka haddii la dhaho shanta sane soo socoto bal qiimee, waxaan odhan karaa boynti suxu dhigi karaa. La'anna doorkii hore aan imidna meel baan xadhiga ka jarnay, maantana waa tan, yacni ganacsatadii kaalinteedii ka soo baxday, dowladnimadeena kaalinteeda waan ka soo baxaynaa. Xawaale Yaasin Cali, Baddacas24TV.